asadu an laa ilaaha ilallah waxdahu laa shariika lah washhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh sala alahu alayhi wcalaa aalihi wa saxbih wasalam amaa bacd walaalayaal kusoo dhawaada xalqadii labaatan iyo sagaalaad ee ka mid ah xalqooyinkii aan uga warramaynay qisooyinkii ambiyada calayhimsalaam iyo qadir oo markaa isla safrayo isa socday nabilahi muusa calayhisalaam in badan arimihii la yiri adkaysoo ahygala hadlin inuu mar walba kala hadlayay qadir ugu dambeynna nabilaahi kadir calayhi salaam muuse cilmigii ilaahay subxaanah wa tacaalaa u tilmaamay marka uu barayo ka faaiideeyey muuse qadir mus calhisalaam adir wuu ga sheekeeyay arimihii ay soo wada mareenoo din nabahidr muuse wuxuu uga waramay doonidii markaa uu qaribay ama ulwaaxyada uu ka siibay wuxuu u caddeeyey doonida dad masaakiinah inay lahaayeen nin boqora odooma ka dhacana uu jiray markaana uu kala baqanayay in doonida la dhaco sidaa daraadeed doonida uu markaa u qaribay nabiyullaahi qadir caleyhi salaam si doonida uga badbaado ninka asaga ah wuxuu u waramay nabiullaahi qadir wiilkii uu dilay nabilaahi muuse ayuu barayaa wuxuu yiri wiilki miya aabiyaashii waay ahaymanaabhii hooyadilaba mumnnabhihooyadii muminnyyaawiil ayaandare ku dhacday waxaan ka baqanay in labadooda oo ku xambaaro kibir iyo kufrinimo labadaa marka waarid ee wanaagsan wiilkaaxun in laga dilo oo wiilkale logu bedelo ayuu laahdoonay dadld si waalidkii oosan u lumin una duufsan ayaa loo dilay wuxuu u waramay gidaarkii uu tuusinayay wuxuu yihi gidaarka asaga ah waxaa iska lahaa wiilal agoon ah oo markaa magaalada dhexdeeda ahaaday gidaarka hoostiisana waxaa ku jiray kayd aabahood oo uga tagay aabahoodna wuxuu ahaan jiray wiilasha agoonta ah nin saalix oo wanaagsan rabbigaadana wuxuu doonay muusaw in wiilashaa la ay qangaaraan hantida ilaahay uu xafiday subxaana watacaala igodmarkasoo saaro marka gidaarka arimaha ku hoos jiray iyo barwaaqada ayuu ilahay u xafidayey ilmaha agoonta ah wuxuu yihi marka wixii aansubiyay arinkaa ah waxaweye tafsiirkooda waa arinka in arinka ilahay kusoo dirayna waa ka muuse halka ayuu ku ogaaday nabilahi qadir calhi salaam cilmigiisa nabhi muus calhisalaam noloshaa kadib iyo taarikhda aadka u dheer waxaa kusoo xaadiray geeridii iyo waqtigii dhimashada nabilaahi muuse calaihi salaam markuu geeriyoonayo waxaa la sheegaa sida ku sugan xadiis uu walinaya abuu hureyre radiaallahu canhu ilahay subxaanah watacaala inuu usoo diray malamod naba muus nabaahi muuse calayhisalaam markii malakul moodka u yimid ilahay usoo diray nabilaahi muuse malagii ayuu dharbaxay alganamarka wuxuu ugu yimid suurad aadami ah suurad malag ugumsan imaa muuse markaa ma uusan garanin waa uu dharbaxay malagii waa uu laabtay rabbigii ayuu u laabtay cazawajal wuxuuna yidhi waxaa ii dirtay allow adoon aanan doonaynin dhimasho ilaahay subxaanah watacaalaa mar kale ayuu malaggii soo diray wuxuuna yidhi u tago waxaad ku tiraahdaa muusaw gacantaada waxaa saartaa dibi dushii dhogortaa dibiga gacanta dul saar wixii gacantaada ee daboosho dibigaa dhagortiisa ah noolaaw tin walba waxaa ku noolaataa halsano calaacashi saa dibiga dushii u saar tin walboo timihiisa kamid a halsana qaadoo ku noolaa wuxuu yidhi markaa kadib maxaa dhacaya dhimasho nabilaahi muuse calayhi salaam wuxuu yii hada alii oofsado ilahsubaan watacala ayuu weydiistay inuuka agdhaweeyo dhulkaa la yiraahdo baytulmaqdis io dhulkii dahirnaa in la eg dhagax inla tuulo ila waa u aqbalay ila subaan watacaalaa marka waa oofsaday nabilahi muus nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuyii haddii aan joogi lahaa halkaa markuu saxaabada kisada uga sheekeeyay waa inay tusin lahaa qabrigiisa dhanka dariiqa dhankiisa ah ayuu ahaaday cinda alkafiib alaxmar marka nabillahi muuse calayhi salaam halka ayuu ku geeriyooday ilaahay subxaana watacaalaana ku oofsaday nablaahi muus calhisalaa markii uu geeriyooday culmadataarikhda waxayaanhooshii iyo arimihii waxaa la wareeyay yuushac binu nuun wuxuuna ahaa nebi asagana laakiin ma aha متك النبي <سؤال> نبي نمدي سلوت المامي قرآن أما لو هاي إنه يحي النبي وحناها ميت كلا سعد النبي الله موسى عليه السلام ركوا أبا حدا كأي قدر لكن أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام آيات المامية إنه أها النبي حديث النبي عليه الصلاة السلام أبو هريرة وكورينا يوحى ويرين رسولك عليه الصلاة والسلام إن الشمس لم تحبس لبشر إلا ليوشع ليالي صار إلى البيت المقدس نبي عليه الصلاة والسلام عليه القرح هذا ما حبس بشر إلا نبي قال هذا يوش عمو يعني هبينك أو بيت المقدس معناه حل الدم بأيو دقال قوقاذي أصدقوا مركا إلى سعدان ضدك المسلمين تأها لنكا إي بيت المقدس إلى هايون كبري إن قرحة هذا أو حبسه حديث كاسدوك على سقفة فاسن وحوري صحابي قال هذا أبو هرير رضي الله عنه إمام أحمد وأصول صاره نبي عليه الصلاة والسلام waxaa duulaan iyo weerar qaaday nebi ambiyada ilaahay ka mida marka ayuu qoomkiisa ku yidhi iraaci maayo dagaalka iraaci maayo nin markaa hantay gabar xibinteeda macnaha guur ah oo aroos ah wuxuu kaluu yidhi ninka oo doonaya inuu dhisto gabadhii oo la aqalgalo markaan aan weli la aqalgalin iraaci maaynin guri dhisayay saanqaafkiina markaa aana ku dadin guriga weli wxuu yidhinin markaa haysta xoolo markaau halaya suahalaannabigaa weerar ayuu qaaday magaaladii uu doonayy inuu duulaamyuka agdhawaaday markii casirka u tukaday aatgahwqoaxd ayuula alyii adiga waxaa tahay mid la amrayo ana waxaan ahay midla amro laalabarabsqorada wloo abisay ilaa cadowgiintala dagaalamay asida dia kale taaay sa isaga ayaa hoosha wada ayo dhahaan isaga ayaa reer banu israiil markaa madax u noqday nabilaahi muusa calayhisalaam markii uu geeriyooday kadib marka halkaa waxaan uga soo waramnay qisadii muuse calayhi salaam oo aan ku dhex xusnay qisadii nebilaahi haaruun sidoo kale nabilaahi kadir sidoo kale nabilaahi yuushac binunuun axaan u gudbanaa nebi ka mida ambiyada ilaahay subxaanahu watacaalaa nabigaa oo ah nabilaahi ilyaas calaihi salaam markaan soo baranay qisadii nabilaahi muuse iyo haaruun waxaan gudagalaynaa qisada nabilaahi ilyas calayhi salaam nabilaahi ilyaas waa nabi ka mida ambiyada ilaahay waxaanala sheegaa ilyas inuu yahay ibnu yaasiin nabailyas calahisalaam ilaha subxaanahu watacaala quraanka kariimka waa u ku ammaanay waana ku sheegay إنه كم هي هاي فسبحانه رب سبحانه وتعالى وحويري وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين inahu min cibaadina lmu'miniin nabilaahi ilyaas calayhi salaam qowmkiisa waxay ahaayeen kuwa caabuda sanam lagu magacaabo bacal sanamka ayy ihaah u yaqaaneen oo ay caabudi jireen ilahay subxaanahu watacaalaa wuxuu soo saaray nabilahi ilyaas calayhi salaam nabilahi ilyaas wuxuu uga digayaa sanamka ay caabudayaan alla sukadi allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu oran wa ina ilyaasa la mina almursaliin نبي الله إلياس عليه السلام وحو كم دها إلى نبي الله إلياس عليه السلام قوم كيسا شركة قليمة إيه عابده يا صنم كالغمك عابد بعد أيه إذ قال لقومه ألا تتقون وقت أكوير نبي الله إلياس قوم كيسا والمينان ألا كبغنين ما ألا كبغتان إلا يكري يا أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين موحد بريسان وعابده يسان صنم كليل بعد mawaxaa ka tegaysaan kuwa wax abuuraa kii ugu wanaaga badnaa oo ah all subaanwatacaala rabakum araba aabaaikumlwliin wuxuuyihi ala ayaa rabigiin ah mar rabigiin ayaad ka tagaysaan rabigii aabayaashn hore lbdoo qylyaabal uan waaaabudb alsalaam qomkiisa markii uu ugu yeeray towxiidka ilaha kaligii ina caabudaan sidaabiyadalaba قام كوذي أفرين محيك الجوابين نبي الله إلياس قوم كيسي إلى هاي كورا فكذبوه فإنهم لمحضرون وأي بينين نبي الله إلياس عليه السلام كوان وحي أهايين كوان حاضرين إلى سبحانه وتعالى وعذابي وأنا كأرقدا إلا عباد الله المخلصين إلا أدومك إلهي إيه عباد وخالصين سيرمو يعني عليه في الآخرين نبي الله إلياس عليه السلام وحان وقتلنا إلى dadka dambe macnaha amaan wanaagsan fadli wanaagsan salaamun cal lyaasin lawonabaadiil hanoqoto nabi ldushi inaa kadaalika najinmuxsiniin sidaaoo kaleayaanku abalmarinaanaga kuwa muxsiniinta ah ay samafala nabilahi ilyaas calahisalaam amaanta aadka u wanaagsan ayuu rabbi jala wacala amaanay dadkadambena inay amaanayaan oo wanaagiisa ay sheegayaan sidii ibraahim calayhi salaam amaan wanaagsan looga tagay ayuu ilaahayna baray ilahay wuxuu yihi inahuu min cibaadina lmuminiin ils wuxuu kamid ahaa adoomokeena muminiinta ah naba alhsalaam ilah subxaan watacaalaa aayaadkaa ayuu quraanka kariimka ku amaanay wuxuuna tilmaamay salaam inay dushiisa tahay iyo nabaadiiro iyo wanaag nabai as calahi salaam ilaha subxaan wa tacaala mowdica ayuu qur-aanka ku amaanay wanaagiisana ku sheegay bmarkauxuu kamid yahay ambiyadii ilaha subxaanahu watacaala irusudrabiyadalasubxaanhu watacaalaa oo soo diray waxaa ka mid ah sidoo kale walaalayaal nabilaahi alyas ilah subxaanah watacaalana yasca quraanka kariimka waa uu ku sheegay sida loo xusay ambiyadii horeba allah subxaanhu watacaala waxa uu yihi wa smaaciila wlyasca wa yuunusa wa kullan fadalna cala alcaalamiin nab maaiilnaahiyasa iyuunus iluud dhammaantood waxaan ka fadilnay caalamiinto idin mowdica suuratu ancaam waa lagu sheegay nabiga la yidhaahdo yasca sidoo kale nabiahi s waxaa lagu sheegay suuradda layiahdo suratsuuratu saad ayuu ilahi subxaana watacaala ku sheegay nebilahi yasca ilah subxaan watacaala waxa u ihi wadkur ismaaciila walyasca wadalkifli wa kulu min alakhyaar xus nabilahi ismaaciil iyo nabiga la yidhahdo yasca iyo nabiga layihahd dalkifli dhammaantoodna akamid ahaadenydadkwanagsan ala subaan watacaala halka ayuu ku sheegay nabigalilayasc waana nebi ka mida rususha ilahay subxaana watacaala oo soo diray arimihiisana lama sii faahfaahin sida nabilaahi maaragtay calayhi salaam nabiga hada anu kasoo warano ahaa nabilahi ilyaas iyo nabilaahi yasca ilaha subxaana watacaala quraanka inbadan kuma faahfaahin qisooyinkoodana kuma heegin قداشي وحاء هذا الشمويل بن باري إلهي سبحانه وتعالى شمويل ان نبيها أها نمشي لكن قصدي آيات فهمي القرآن إن إلهي أو دورته وني ونكسن أها إلهي سبحانه وتعالى واو تلمامي ربي جل وعلا وحاء ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا النبيين لهم اللهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عصيتم in kutiba calaykum lqitaalu anlaa tuqaatilu qaaluu wamaarannaa anlaa nuqaatila fi sabiili illah waqad uqhrijnaa min diyaarina wa abnaa'inaa falamaa kutiba calayhim lqitaalu tawallow ilaa qariiran minhum wallahu caliim bilqaalimiin allah subxaanahu watacaalaa wuxuu oranayaa miyaadan ogeyn kuwii madaxiweynta ahaa ee ray bani israiil ka mid ahaa nebillahi muuse gadaashi waqti ay ku yihahdeen nebi ayagu u sugnaaday noo soo saar nin boqor ah waan dagaalamaynaa ilahay waddada ayaanku dagaalamayna waanjihaadnanin anagaagaminaga soo saaromahgaytwuxuu yidhi malaga yaabaa in kutiba calaykum lqitaal allaa tuqaatiluu haddii dagaalni lagu waajibiyo inaynaan dagaalamin qaaluu wamaalina alaa nuqaatila fii sabiilillah wuxdhadmxaanoo sugnaado aan u dagaalamanallwdugu dagaalaman waqad uqhrijnaa min diyaarina wa abnaa'inaa ayadoona laga soo saaray guryaheynii iyo wiilashaynii marka ayuu ilahay subxaanah watacala wuuui falamaa kutiba caleyhim lqitaalu tawallow ilaa qariira minhum allahu aclim biaalimiin markii dagaalka lagu waajib yeelay waa ay jeesteen aakamimlnaadaaaeegain aaanu soo sheegayolama oanjirinblaamiaramlahu tacaalaa wuu timaamayaa asaganaaa allah subxaana watacaala wuxuuyii wqaala lahum nabiyuhum ina allaha qad baca lakum daaluuta malika waxau kuyihi nabigooda ilah subaan wtaa idnsoo saaray niaa daaluudasagoodqor ayagana waa aykuhoryimaadeen daaluud in boqor looga dhigo daaluudna ilah subxaan watacaala dhowr arin oo qofka lagu doorto ayu ilah subana tacaa kudoortay qaaluu anaa yakuunu lahu mulku calaynaa wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuta sacta min almaal

sidoo kale waa nin ilah subaana watacaala aqoonsiilasubaan watacaalaa cidoo doon ayuu boqortooyadii madaxtinimada siiyaa wallaahu yutii mulkahu man yashaa wallahu waasicun caliim sidaa ayuu u tilmaamay nabigii ilaahay subxaana watacaalaa u soo saaray qoladaa ninkii hogaamin lahaa tilmaamaha uu leeyahay inuuyaay nin cilmileh nin jirkiisataam ah inuuyahay marsidaa utilmaamay nabigoodii waaala hadlana garankaraa نكان إنه يحيى بغر وأوت المامي على مدة نكا كسو الظاهريسة مركي أو نقني بقر وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبغية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك الآية لكم إن كنتم مؤمنين وحأكوير النبي غودا ايه إن تسنيس بغرطو يديس وإن إلي لي ماذا تابوت كما سنتوغا sanduuqa dhexdii waxaa ku sugan deganaan rabbigiin xaggii ka ahaata iyo haraay wixii muuse u ka tegay ah iyo haaruun waxaa xambaaraysa malaa-igta ilaahay subxaanah watacaala arinka hadaad aragtaan adyudinyaaayadna wuxuu u yahay dadka muminiinta ah nabilahi daaruud calayhisalaam ee nabilahi shamwiil calayhi salaam sida ayuu ugu tilmaamay qoomkiisa ninkii hogaamin lahaa tilmaamaha uu leeyahay marka miil waxay tilmaamayaan inuu yahay nebi ambiyada ka mida wallaahu aclam oo halka aayadda nebiga qoomka twjihaadka siinayay eena ka dalbadeen hoggaan inuu asaga ahaa ayay tilmaamaan ilah ayaana ku cilmi badan qaarkood waxaydhahsamcuun ayuu ahaa qaarkoodna waxay ohanayaan shamwiil ayuu ahaa qaarkoodna waxay oranayaan yuushac ayuu ahaa laakiin si sugan looma hayo waxaan ugu soo qaadanaynaa halkaan in badanoo culummada ka waranta qasooyinka ambiyada هل كانوا كلكو حسان سيد إمام قليل هذا ابن كثير رحمه الله تعالى هل كان مركب وحاكو قصة نبي الله داود عليه السلام وحاكو برندنا فرق <applause> يجا سوى إن شاء الله والله سبحانه وتعالى أعلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك